maareeyaha wakaaladda biyaha ee hargeysa maxamed cali daarood iyo saraakiilsa sare oo ka tirsan wakaaladda ayaa saaga kormeer ku jagay xarunta kaydka biyaha ee magaalada hargeysa. Xaruntan ayaa lagu soo ururiyey gaadhi dameerada u dhaamiya dadweynaha ku nool magaalada hargeysa biyaha. Ujeeddada howlgalkana ayaa ahayd sidii loola socon lahaa qiimaha ay ka siiyaan biyaha dadweynaha ku nool magaalada hargeysa. maxamed cali daarood, maareeyaha wakaaladda biyaha, ayaa warbaahinta sharaxaad ka siiyey qorshahan lagu xadidayo qiimaha ay gaadhi dameeradu ka siiyaan biyaha dadweynaha ku nool magaalada hargeysa. waxaan u sheegay inaanay ka badan karin 21,000 oo shilinka Soomaaliyana foostada biyaha ah. waxaana ka mid ah hadallada maareeyaha. bismillaahi raxmaani raxiim. hawsha ballaaran ee maanta aad qolada warbaahintiinu ku arkayseen ka socota kaydka biyaha hargeysa oo ahayd gaadhi ximaarka ama dameerka u dhaamiya dameerada u dhaamiya caasimada oo lagu soo ururiyey bartaa. ujeeddaduna ay ahayd in loo sameeyo astaamo u gaar ah, sumado u gaar ah, lagu karto nambar u gaar ah, islamar ahaanta lagu dhejiyo qiimaha u geysa wakaaladdu inay wax kaga iibiyaan shacabka. anagoo markii hore dhammaystirnay nooca loo yaqaano dameer qadiyaha ama dameer nasiya hawshiisa maamuladiisa in laga maamulo shacabka inay biyaha kaga iibiyaan waxay doonaan. dhammaan kaalmaha biyaha ee wakaaladdu maamusho ee ku yaala caasimadu waxay foosada biyaha ka siiyaan gawaarida yarareed kala duwan, hadday yihiin gaadhi ximaarka loo yaqaano, hadday yihiin dameer nasiyaka loo yaqaano 3,000 oo shilin, wakaaladduna waxay u goysay inay ku iibiyaan 21,000 oo shilin. hadday sidaa tahay ma haboona amba waa shay, waa dulmi in ay shacabka ka iibiyaan qiimo gaadhi mararka qaar 18,000, 17,000, 20,000 oo shilin iyagoo foosada kusoo qaatay 3,000 oo shilin. marka cabashada dadweynaha naga yimaneyso ahayd haddii dameer nasiihii la maamulay oo qiimo loo gooyey, qiimihii loo gooyey ku iibiyaan dhammaantood, kanna waa in la raaciya. marka taanu sameynay maanta waxay ahayd in dameerkan ama gaadhi ximaarka loo yaqaano qiimihii ay wakaaladdu u goyso 21,000 oo shilina dushiisa lagu qoro ama lagu dhejiyo board yar oo ku qoran yahay qiimaha wax ka iibinaya shacabka, sumadii lagu garanayo amba nambar u gaara dameer kasta oo wakaaladda ka record garaysnaan doona iyo telefoonkii wakaaladda lagala soo xiriiri lahaa haddii intaa wax ka duwan ay shacabka u dhaahdaan. marka tan shacabweynaha ka doonaynaa waxa weeye nimankan amba ganacsatadan yaryar ee ku shaqaysata gaadhi ximaarka ama dameerka maanaan dulmiyin. qiimahaan u geyno waa qiimo ku habboon, waa qiimo ay ku faa'iidayaan. 3,000 ayaga foosada laga siiyaa, 21,000 oo shilin been u goyno inay siiyaan. yacni waxa weeyaan inta u saaran waa 9,000 oo shilin marka isaga 3,000 laga soo siiyey. duruufahooda kalena waanu ka war haynaa. markaas waxaan isku dayaynaa xaggii biyaha si u heli lahaayeen inaanu ka taageerno iyo in kaalmaha u dhaamiya aanay ku dhibin biyaha. laakiin waxaan kaloo doonaa iyaguna shacabka inuu naxariistaan oo qiimaha iyaga iyo shacabka wax u dhexeeya oo wakaaladda qiimaha ay wakaaladdu u geysay inay wax ku iibiyaan oo aanay dhaafin. taana waanu ku maamulanaa, kii dhaafiyana tallaabooyin ku habboon baanu ka qaadanaaye jabiye sicirka ay wakaaladdu u goysay. hawshan waa hawl dhammaan gaadiidka yarare ka adeega caasimadda, hadday tahay dameer nasiyaha kuwa loo yaqaano ama dameer qadiyaha, hadday tahay gaadhi ximaarkii caadiga ahaa ee la yaqaano ee adeega jira hargeysa, dhammaantood aanu ku maamuli doono oonu mar kasta ku hubin doono in shacabka caasimadda loo biyaha laga iibiyay qiimo macquula qiimaha wakaaladdu u goysay. iyaga qoladan yareer ee gaadhi ximaarka wadata ama dameer nasiyaha wadatana iyagana aanu ka hubina markasta qiimihii aan u goynay in iyaga laftooda wax lagaga soo iibiyo foosada 3,000 oo shilin, isagu foosada 3,000 kusoo qaato 21,000 oo shilin uu ku iibiyo, wakaaladduna ka taageerto markasta inaan wax caqabado badan kaga iman xaggii helidda biyaha uu soo heli lahaa oo loo fudaydiyo. hawshan waa hawl aan ugu talagalnay shacabka inay wax u tarto. Mustafa Arigabe, Badcas TV, Hargeysa.